waxaan jeclaan lahaa heesta ugu dambeyso aan asxaabta uga tageen, ma adiga soo xulmisa aniga. adiga صح waataa waxaan jeclaan lahaa heesta salamaano inaan uga tago. waataahay daawadayaal guud ahaan inta iyo ku saafmeeraya barnaamijkii fanka iyo suugaanta ee telefishinka qaranka oo toddobaadkan ay marti ku ahayd Muna Cabdicali Muna Xafiis oo barnaamijka fanka iyo suugaanta tira toddobaadkan. martida barnaamijka waa aniga. inta aynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale oo xiiso badan leh, isna oo aad rajaynayo fanaan aad aada u taageertaan in aan idinkugu casuumi doono hadduu eebar aali ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa heestii lamaano ee Muna Xafiis. Love time.